الله ينوب مهلعينه هنا ونصوره قليلي إن أنا ما أنتقصونا هاي دقمد علي جدود ومدة دير يكتلنا هين أما كأمر تاجلينا ومدة كنا ولا ذي نمك غوريتها هاي الشباب إلهي ينوب مهلعينه هنا مركب كوبات مركب لبعضنا عدك استيقع عنك جيستي وهو الريان إذا ما نقلب كسيد قيبوه ذكر الدون وأقول مهلعينه هنا ذلك يوم نقعد موجسين إلهي هناك أبال مريان يعني لا هاي runtii nimankaana badiidka qawaarita dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen haday tahay cibaadadii iyo haday tahay umadii nolosheedii meel waliba hor istaageen waxa arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhameeynaayeen qaraaxyada waxa arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen indhihiinaad ku arkayseen gaadiidka meeshan ku guban gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiyeen waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadeystay u beddeleen dukaaman in jibiyeen dukaaman ka dhigeen waa bayt ilaahay loogu talagalay in lagu cibaadeysto waxay ku tusaysaa inayna diin wadin ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummadan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin cadayn u tahay haddii masaajidkii dukaan ay u beddeleen ay ku ganacsanayaan ayagu haddii gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiyeen haddii gabdhihii masaafurka ahaa wadada ku socday in yadda jiyaan ay ku farxumaynayaan saldhig inay ku leexiyaan maxay ku tusay meeshaas wax diin la yiraahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayay wax samayn karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu ilaahay ayaa mahadaas iska leh oo maanta suuro geliyay in dhibaatadii ay muddada dheer ku hayeen laga dulqaado waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool nimankaanu noloshii in kala hereen horumarka haday waxbarashatay la hereen haday caafimaadtay la hereen xoolihiina waxay gaareen inay bil waliba si ka aan jirin ay idinka qaadaan inay waxay gaareen dadkii qof qof canshuur ugu qoraanay yiraahdeen qof heblo intaasoo cunuga u joogta waa inay intaasoo xoolo ay keenaan waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda si ka goyn haday lama neef wataan neef ku fiican ama saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen laba looro badar qofti wato inay loor ka qaataan ay gaareen inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadan dhaqaalo ay ummadan ku dhibaatay inay gaareen waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool ilmihiini ayay maaragtay qarax ku xireen iyagoo quraanka idin baray ama iskoolaadka idin dhigaa ay ka wadeen ay yiraahdeen hees qarxiyaano dagaal inay geeyeen ku baabeen asa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin maanta kadib xor idin waay ilmihiin waxay idin bartaano haday tahay maadi iyo haday diini tahay labadaba idin bartaano deegaankiina nabad waa ay ku soo noqdaan leenahay hadday tahay sakadi beentahay laydinka qaadi jiray saka sida ilaahay ugu talagalad u bixi doontiin ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii ilaahay raalli ka noqdo saka laydinka booba iyo xoolo la booba saka beena laydinka qaadana ma jiri doonto waxaan rabaa inaan si gaar ah uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taaglaynaayo dadkan masaakiinta ee cabdullaahi calcaray dadku u yaqaaneen laakiin dadka deegaanka ay ii sheegeen in la yidhaa cabdullaahi laaluush ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu noqday wuxuu gaaray dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof ama 30 qofood hal la wado ee lagu xiro aadan yabaal kadibna odayaasha ugu yeeray yiraa anaa soo deynaa $500 keena oo yiraahdo uu gaaray ummadana waxay u bixisay laaluush qaati qarniga cabdullaahi calcaray xaqiiqda wuxuu dadkan ku sameeyay adduunkana waa u taalaa aakhirana waa ugu horeysa waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin oo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolood iska soo watay wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay wuxuu iska indha tiray aayadii qur-aanka aheeday ina ladiina ya'kuluuna amwaala al-yataama dhulman innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wa sayasluuna saciira aakhiran aayaddaasaa kaaga horeyso xooli agoontood cuntay adduunkana lagaa hirma cabdullaahiyow dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatii qarniga ninkii laaluush uu badnay dadkan masaakiinta ka qaadaatahay dib dambena ummadan waxaan rajaynaa inaan wejigooda u imaan doonin ilaa idinkiisa adduunkana waa lagaaga goyahaa aakhirana waa lagaaga goynayaa oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horeyso waxaan ugu baaqayaa dadka degmada cali guduud inay guryahooda ku soo noqdaan nabadgelyo ku noolaadaan qof wax loo dhimaayo ma jirto ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado nabad ha ku shaqaysto beertiisa ha tacbado xoolihiisana ha ilaashado ilmihiisana qur-aanka u dirsado cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee si nabadgelya wax u bartaano sekada beenta laydinka qaadi jiray bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo mid qofeedna laydinka qaadi maayo
إلهي وح أو جدي يا سيدات أبي حجر تانا استجب حيسين لكن شباب إذا حيوك ما أنت كذب أدي هذا دم هسنتين بلنتينو وأنت دمن شباب واجب يي مال والبال هو قالنا ميت كيو دات سن شلا قدام بس يا حلا جرس مجري ماشي اللي يراهدو دقالك كده على بقول خنت قوارتي ها جيت كتالة إذا بدك كده قال ما يو قودان دلك سومالة قارهان هير شبيلنا كنت وحنا لعوا مهسنتين وحن أيجا أم هاد علينا يا رجع فشلي قرح ساك نقرت أي ملي جايين رجع فشلي أنا وام هاسنتين أيان لا هاي بلنتين ودلك قواري تلاقي سارو أمد وي برارقتي علم مدينة دينيا أي أمد وحوش شيء جان وحي وضع إن الدين أين هنا بين هنا أمد نباتينا هنا شيء جايان وحلو دي دقالي أي قادة جيران نمان كاسو وي فشل من ملتري هان وأبا بأنا وأجي دين قوب كستار لغات كاده أنت دمن هالقول دير هذا أنا ما يصيرنا بلنتين أنا وشباب ودلك لقى سارو أدي هذا دم هسنتين.